ururka Hamas ayaa weerarkii ugu weynaa ku qaaday Israa'il muddo sanado ah iyagoona ku garaacay in ka badan 5000 oo gantaal kaas oo khasaare dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyeed ba sababay dawladda caalamka iyo urur caalami ah ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay weerarka gantaalada ee Falastiiniyiintu ku garaaceen Israa'il dawladaha caalamka inta badan waxay si adag u dhaleeceeyeen weerarka kaasoo ay ku sheegeen weerar argixiso halka kuwa kalena ay dhexdhexaadin ka wadaan waxana dawladaha si kamida Belgiumka Faransiiska Jarmalka Greega Talyaaniga Poland Russia Spain Czech Republic Ukraine UK iyo midowga Yurub sidoo kale dawladaha Islaamka ee ay ka mid ka yihiin Masar Qatar Saudi Arabia Turki ayaa dhankooda ka hadlay weerarkan waxaana dhinacyada Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintaba ugu baaqeen in ay xakameeyaan kana fogaadaan falalka cawaaqib xumada ah ee si kordhin kara xaaladda hadda lagu jiro balse dawladda Iran ayaa soo dhaweysay weerarka Falastiiniyiintu ku qaadeen Israa'il waxayna dhanbaal hanbaliya u dirtay kuna sheegtay inay garab taagan tahay dagaalyahaniinta Falastiiniyiinta dawladaha Carabta ayaa ka digaya in ay dhacdadan Israa'il gabood fal uga dhigto tacadiyo iyo rabshado hor leh oo ay ka bilowday deegaanada Falastiiniyiinta Ra'iisul Wasaaraha Israa'il ayaa dalkiisa isagoo la hadlay si kalsooni leh waxa uu ku sheegay inuu u diyaar garoobaan dagaal ay guul ka gaari doonaan ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريكاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121